waxaan u mahadcelinayaa kasoo qayb galayaasha ganacsatada ganacsiga dhexe ku jirta, sharafta kale kasoo qayb gashay howlwadeenada shirkadda SSG iyo saxaafadda dhammaan, aad baad mahadsantiin. Xog yaro kooban haddaan iga siiyo, shirkadda SSG waa shirkad technology oo services ah. Marka laba area ugu muhiimsan meelaha SSG ka shaqeyso waa technology iyo software development. Qaybta labaad ee kalena waxay waa consultant services, waana institution-ka ka shaqeeya xagga financial consultant-ka iyo business consultant, business development service-ka. Hawshani aan maanta u joogno halkan, mashruucan waxaa la dhaa Somali Small Medium Project, oo small business-ka yaryar baa lagu taageeraa. Marka SSG waxay ka mid tahay consultants-ka xagga technical support-ka ka shaqeeya servisada noocaas oo kala bixiya. Ganacsatadana had iyo jeer small medium-ka in la taageera arrin weyn oo muhiima wey economic growth-ka waddanka. Waxaa qayb ka ah small medium-ka oo waddanka dhaqaalihiisa wax kor u qaadi kara, hadday noqoto bulsho ahaan iyo hadday noqoto dowlad ahaan, dhinac walba ganacsatada yaryar. Hadiyo jeerna waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kala talina ama aynu diiradda ku saarana howlaha waxaa ka mid a sidii ganacsatada yaryar ay u lahaan lahaayeen business plan, yacni sidii ay u lahaan lahaayeen financial management software ay ku maamulaan hantidooda si businesskoogu growth u sameeyo u koro, sidii shaqaalahoogu ay tayo u yeelan lahaayeen oo tababaro ku filan oo meelaha gaabisku ka jira loo buuxin lahaa. Trainingkan waxaan filayaa inay ka soo baxaan insha allahu tacaala in dad financial experts ah lasoo saaro oo kambaniyadooda systemka uga socon. Marka laba arrimood wey, shaqaalihii kambaniyadu soo dirtay inuu training la siiyo oo financialka la baro, iyo kambanigii laftigiisii oo software hela oo softwarekaas oo financial management dhammaystiran ah oo ay ku shaqeynayaan customer walba marka asmaj uu u baahan yahay loo customization loogu samayn doono systemada. Guud ahaanna waxa kambaniyada successka ama aynu soo qaadan karno waxaa ka mid a kambaniyada applicationska aanu install garaynay ku shaqeeya ee maanta xisaabaadkoogu dhan uu transparent yahay. Waxaana rajaynayaa idinkuna inaad tababarkan aad ka qayb qaadan doontaan oo uu noqon doono mid loo aya oo effective ah oo efficiency ah, yaan insha allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wuuna inoo furan yahay workshop.